nadiifow arrinta aad ku hadashay waxaad wax u dhintay beesha cowlahan adi kalex wax isumaadadhimin maadaama adiga aad soo gashay laba jeer kuura lagu rida laakiin waxaad marka aada dhooqaysay ood hadlaysay beesha cowlahan aad mustaqbalka ka hadlaynahasaa belweynta jidwaa qabsame ee ku nool magaalada gaarisa ayaa kulan maanta ay yeesheen ku cambaaray een gabanaha gaarisa kounti nadiif jaamac aadan oo ay ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay sharafta jidwaa qabsame kulanka dadkii ka hadlay ayaa baaq u diray beesha cowlyahan ee uu gabanaha ka dhashay inay walaalnimada ilaaliyaan oo aflagaadada gabanaha laga xaalmariyo xaqa dowladda ay ku leeyihiinna laga siiyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta halkan isugu yimid dhalinyarada beesha jidwaaqabsame haweenkiisa iyo coqaahiis u arkay waqhti munaasaba inuu yahay shirkaan maadaama ay e ka cabanayaan deegaankan gaarisa ee aan ku noolnahay weligeenna codbixiyo aan ka ahayn oon xaqeenni ka la-nah beeshii did waaqacabsame waxay ka mid tahay beelaha dega gaarisa county weligoodna codka soo rejidi jiray ilaa iyo babacres iyo wixii kasii horeeyey koodhiga waqtigiisiay joogeen sababtoa dadka waa ehel waana laysla noolaa xitaa waxaa macquulgalah maadaam aan aniga dhallinyaro ahay waxaa macquul galah haddii taariikhda la baaro in laga helo odayaal halgama ah oo usoo halgamay deegaankan waxaan maanta shirkan isugu nimid in aan tusinno muujinno midnimada jidwaa qabsame iyo codkiisa dheer ee aan ka qabno cabashada kountiga maxaan ka cabanaynaa waxaan ka cabanaynaa annagoo codbixiyo ah oo deegaankan degan in xaqiraad uu ka yimid cauntiga iyo dhallinyarada kountiga la shaqayso waxaan leenahay dhallinyaro waxaan leenahay haween waxaan leenahay naafo intaasba wax ka muuqda oo kauntiga nooga soo socdo ma lahan weli waxaa noo sii dheeri ah oon soomaali maxamedna u sheegaynaa aji iyo ajuuraan inta degta gaarisa aan u sheegaynaa in uu nooga yimid gaarisa county beeshan ma naqaano waxaan rabnaa inay soomaali markhaati ka noqoto inuu kuumade markhaati ka noqdo inuu absame markhaati ka noqdo khaasatan walaaleheen ogaaden absame inuu markhaati ka noqdo in honorable nadiif jaamac iyo agagaarkiisa erey xume ay nooga timid anigoo halkaas aanan kusii dheeraanaynin waxaan rabaa ereygan xaqiijintiisa inaan usoo dhaweeyo odayaasheenna iyo cuqaasheenna in bal tolka uu ila qabo oo nin dhalinyaro dhawaaqe aan noqonin shukran alaam lau abasoo dhawaadam alaku waamatuahi wabarakaatu anigoo a amatr oo ah gudoomiyaha gudoomiyaha actin gudoomiyaadhalinyarada ee jidwa qabsame ee magaaladagaaisa halka waxaan sum kulan beesha jidwa qabsamo ah kulankaas oo cawasho muujinayno oaan ka muujinayno gavnaha gitamu

si hadda walaaltinimadii aan meesha ugu soo celino godobka ay kaa galeen besha jid waa qabsame aad sheegayso oo macnaha aad noo leedahay ma aqaanno beeshaas inaad noo sheegto mase xoogaa faquqid haday kuu jirto govnaha waxaandhihilaa walaaltinimadi dib usoo xasuuso inaad dadka kula dhasheenna usoo xasuuso alaam alakum amatla wbarkaatu aam aum waaa meesha ka adlaa mmanta ciddnaga soo wada arin maaragta ma nagu noqota ma aragta

laakiin waxaad marka aad dhooqaysay ood hallaysay beeshii cowlahan aad mustaqbalka ka hadlaynaasaa anaga beel waaanahay maaragta lagu halgamo beeha jidwaaq waa dad waoosmanalagalmanaleh inaad meel oga dhacdo aiaaaaagana dad kuurihiisa gaari aan kridaynin baadsiisay odwax siisay ood shaqo u yeeshay

waxaan ka cabanaynaa anigoo odayaasha ah ninka layihahda nadiif jaamac ewax badan baan anaga asaga is warfariisanay waxyaalo badan baan ka wada hadalnay waxba lagama soo qaadin waxaa kaloon sheegayaa sagaalka daboo cawlyan ogaaskooda baan la fariisanay anagoo ogaasya iyo wasiiro leh waxba lagama soo qaadin waxaan isku daynay geed gaaban iyo geed hoos inaan u fuulno sifa aan ku aragno waxba lagama soo qaadin qadiyaddaa waxaan u arkayaa nin godob qaba inuu yahay oo jidwaaqafsamo uu godob uleeyahay ninka nadiif jaamaca layidaahdo midaa kale waxaan ku darsanahayaa magaalada gaarsi waxaa laga sameeyey wax la yidhado kuumada oo beenbeen ay ka dhiseen man odayaal ah ilaa waxaa laga dhisay ila jubbaland ila jigjigawa lagas magaalada gaars waxaa aragnay kaluumays rag uuku kallumaysanay taa iyado cadaaladna ma aho inmagac kuumada lagu qaraabto maaqoiyma wa tiadgeedmeed salka intuu baxa uu weynaado qaarna miro uu qabo oo mirahiisa la cuni dhinacna uu ka angago oo jabad una dabka lagu shidana orta waajihadda beesha kuumad waxaan u sheegayaa magaaladangaarsi kuumadaa ku nool nadiif jaamaca baa layir maanta gafanuu ka yahay kuumade waxaan arkaayaa qaarna inuu mirihii guranhayo qaarna uu geed hoostiisa ku angagan yahay dadka angagan waaa kami beeshjidwq waxaan u sheegayaa kuumadow waan isla dhalanay meel walbaan ku noolnahay waan isku baahannahay dal iyo dibad baan isla joognaa ha u malaynina jidwaaq qabsama cid laciifoo laga wareegan karo ama hoosda tegi karta hau malaynina maalinba nin bay gacantiisa koraysaa magaaladan waan deganahay saddex kunoo kuuraan kuleeyahay dad badan baan soo dhisay taariikhdeeda waan ogsoonnahay waxaan sheegahayaa beeshoo cawilahaan haddii uu yahay gafanaha dadka siyaasiyiinta ah waa wax walba waan ku daynay anagoo jidwaaqa maanta waxaan u malaynaa midaa iyadaeh wax badan baan ka gabannay waxbadan baan ka afgaabsanay waxbadan baan ilmaadeer ka xigsanay hase soo shaacimin walaal baad leedihiin maanta waxaa dhacday soomaali maxamed gaarisag ay ku idishahay maanta nin kastaba inuu kuraastii ee la qeybsanahayey kontaraktiyaashii wax walbaba magaaladan dhaqaalihii soo galahay ina habarte habartay loo qaybsaday nadiif jaamac qabiilo annaga naga koreeyo oonan isku abtir aheen soomaali maxamed aan iskugu imaano inuu u qeybiyey oo wax walbaba uu siiyey taarikhdaas waxay leedahay hadduu ninka neefta intuu adduunyo qash ama neef geel uu qasho hadii sariirihii la qaybsado ruuxa la siiya uus waa mucjiso muunyadaa ka tuugsataa magaalada gaaris wuxuu isku dayey inuu jidwaaq kurastooln ka qadiyo inuu usoo qaado nadiif jaamac madeengee inuu usoo qaado ydha jidwaaq uuska qaato madeengee jidwaq ogtiisa wuxuu kayahay uus uusna annaga ma qaadano jidwaaq waa cid qabiil weyn oo laf weyn middaas caqdinadiif jaamaca baan leeyahay midda kale waxaan leeyahay jid waaqow usha markaa ahi isla dhacdayay kugu dhacday garaad kulmiya way maqli hayaa meeshan ka soo duubayna waa cod maanta adduunyada waxay noqotay qol wax walbaba waa la isku fahamsan yahay waan wada dhalanay dadkan laakiin dhalasho laisuma ogo meeshan dhalasho ma taalo nin walbaba ninkii xoogli bay xaajo u dhammaataa jidwaaq meeshan cadeelaad buu ku qabaa dhalinyaradiisa shaqo kuma haysato wax la siinaaya ma jiro aduunyada waxay keentay oday dhaqameed inuu yidhahda nadiif kuma geen kari meel hebel kuma geen kari meelebel kuma geen kari marka hawsha waxay iska bedeshay in dhaqaalihiina rag uu gadistay annagana cadaalad xumaan meesha uffadhino hadda hawsha waxay keentay jidwaaqow waxaad ogaanaysaan meel walbaa inaad ku cadilan tihiin maanta godob ahaan beesha cawlahan waxaanu sheegay sagaalka dabo cawlahan sagaalkooda oday baan la fariisanay ogaaskooda baan mar la fariisanay isku cadaalad bay wada noqdeen nin keli oo intuu nadiif jaamaca irdiis intuu fariistay yidhahdo nadiif baan idingeen waa laga soo waayy nadiif harka her wuxuu gaaray inuu jid waaq buug u ka bixiyo soomaaliya horaan bay dhihi jireen bartiro buug kuma jiro tiibaa taarikh u gashaan u maleeyeybo taarikh kale meeshamabataalabo marka waxaan ini weydinaya oon codsanahayaa beesha kuumad inteeda kale wa maqli ogaadinka kale magaaladan wuu degan yahay saddex qolomaba haystaba maxamed sueer ma haystaani magaalada waa caadi waan uwada degannahay mahgari ma haysto waxaan <mí> haystaa saddexda meeshan degan waa cabdalla iyo cawdaaq iyo cawlahan magaaladan ayagaa xuduud u leh rag madax bay leeyihiin eedanbarra meel buu dooli reree cabdalla wuu leeyahay cawlyahan maanta wuu leeyahay waxaa is weydiina beeshii jidwaaq halkii lagu iloobay oo looga soo tagay oo haddana maanta beenbeen loo dhisa ula leeyahay kuumadaan nahay taas kuumada kuma wada noqonayno jidwaaq arrintaa waan ka fariisanay go-aan baan kawka gaarnay diyaarna uma nihin cadaalad haddii la sameynaaya beesha kuumad cadaalad loo samayn aan wada noolaano meel aan ka wada biyocabno aan meel ka wada ahaano walaalnimada sidii aad umagacaawdeen aan qadarin aan u yeelanno haddaynay ahayn meeshan qadarin ma taallo waxaan codsanaynaa beesha ogaadeen si degdeg ah nadiif jaamaca waa aragna wuxuu yahay beesha cawlian waxgaradkoodana waan aragnay cawlahaandoma hysana qaar baaba waxba haysanoo iska masaakiina laakiin inta waxgaradkood nadiif la shaqayso cadaalad xuma ayay noo isticmaalahayaan maxaa yale nin waxaa jiri markaan weydina yi war jidwqyjidwaq yuu yahay jidwaaq u yahay maanta isheedaan yeeshtay maanta in la yidhahda jidwaaq waa ina afsamo waa odaygii maanta ogaaleyn soo koriyey waxawe nimanka garaadada ugu horrey tarikh waaan iga horey ma jiro jidwaaq way ogsoonihiin taarikh nin iigu horrey ma jiro jegjega ninka furi anaa aha soomalia anaa furay aawa taakagabadhlhaste ilaa soonaha waa bajaa fura taarikhda maanta lasuma qarina wa la ogsoon yahay wuxuu rag jidwaaq kasoo sheeeyy baanin walba had uu ku fadhiyaa maanta jidwaq haduu asaga isu tashan waay u kala baaba-ay maanta maanta maa laga faaideysanayaa laakiin ummadba maalinta iyad dhulka taa ayuu cadow ka faaideystaa nadiif jaamac waxaanu arkayaa cadowga maanta nadiif jaamac ka faaideysana jidwaaq inuu yahay waan arkay laakiin maanta hurdada waan ka toosnay meeluu noo joogona waan ogaanay wuxuu yahayna waan ogaanay waan ninka madeynk noo soo qaaday walaalnimada meeshuuna geyn waan ogsoonahay waxaan u sheegayaa talamugo maanta maxamale dowlada dowlad baa ka horeysay nadiif jaamaca waxaa ka horreeyey cali bunow baal qurux badan buu ka galay jidwaaq wuu qadariyey dowladnimadiisu soo geliyey kuraastuudhinac ugu qaybiyey wax lalahaabaan wax kala henay oday dhaqmeedkay kula hayeen culimmaday kula hayeen nadiif marka cali bunow uu galbaday wuu qaaday jid waaq macbuus buu ka dhiga guribuu ku areey gurigi bay hadda kuxareysanyihiin laakiin rag rabbi bay leedahay hadda waxaas waydhicen waana ogsoonnahay waxaan codsanaynaa inta codkayna maqli ogaadeen afsamaah talemugo ah si degdeg jidwaaq haddaannahay arintaas ha nogula soo majiibo waxaan ka sheeganayno oo munaasab ahayn in nogala soo garbaxa ayaan diyaar unahay annagoo odayaashi jidwaaqa meeshan waan wada fadhinaa dhallinyaradii odayaashii gabdhahayna wax naga maqan ma jiro arrintaasaan isku keen keentay si degdegna waxaan rabnaa arintaa in nagala soo majiibo nadiif laba maada umbaan ka rabnaa waan kugu sugay jidwaaqow samar laba sanaaidham gabtaada all kuma qabato ilaa ila uu ka imaado oo cadaalad uunoo sameey si an u wada dhalin waxuu usameey taa xagga u tuur nadiif mid wey ninka la yidhahda faarax duwara waxaan kasoo dooranay ilaa iyo iyo dhadhaab ilaa libooyaan kasoo dooranay qaxooti baa laga soo doortay faarax duara waaa waayy qaxootiga saddexda xere meeshuu joogoba faarax oo nin jidwaaq biyo waraabi waan kasoo waynay war cawlihano ma wada tashateen mjidwaaqbaad uqdad uqabtiin midan anaga wayna keeni waasay raallina kama nihin jidwaaqna waan ka tashanay daldbii waaan jirnaba laakiin haddii nogala soo garbixi waayo waxaan ogaanaynaa xumaanti uu cawlihan uu qabo ogaaden haugeey afsame iy kuumada a soo dhex dhigo garbax baan sameyneynaa hadduu ku yeelay u kugu tuman aydahayna rag i rabbi bay leedahay asalaam calyu amatla baraaatu u matlabaraaatu anigoo ah gabar absame gaar ahaan garaadiinta ka dhalatay jidwaaq waxaan baaqu dirayaa nadiif jaamac waxaan leeyahay niyahowsun xun ayaa noogu tumatay mida kale aan baaq u dirayaa walaaladey garaad wiilwaal garaad kulmiye iyo garaad bashiir waxaan leeyahay ninkaas hanaga soo jidbaxo midda kale waxaan weydiinayaa hablaha cowlyahan mala qabtaan ninkaan nadiif ah sida uu noo galay mise lama qabtaan annaga halkaan waxaan iskugu imaadnay annagoo ah beesha jedwaaq arinteenna aan iskugu imaano ugu weyn waaaaay tabasho aan tabanayna dowladda xukuumada hadda nadiif u hogaamina ka tabanayna horteyn walahadlay adal wala adlalooma hadl adigas yiaasidi aaa abaaa aaibeesha alkan degto matqaana adeenk inay isla qabaan maadaama dowlada hore ay matqaanaciddaan ogeed dowladdan hadda dhisan ninkaan hadda maamulaya qabiilkan hoose colan ah maanta anaga afsamaa la simanahay in aan mataa lafhoos mataa olaan manta an tugsano ma aha sidii la yaaan in nagla soo garbaxo xaqaan h la muujiyo wixii aannaga tabanaa adi godobay jirtana ay ma aba cidaa ay gogasho fisadaan anka garbax jeeaa slaam alku ramata barakaatu qurbajoogta walaalaheena iyo qarajoogtaba kulli meel walba aan joogna jidwaaq arintan waa isla qabnaa waa ka wada hadalnay matqaana hadda waa hadalka u horeysi waaye waxaan doonaynaa si degdega coolahan ama dowladiisa hadda uu maamulayo godobta uu jidwaa ka qaba inu soo fisido afsamana usoo bandhigta meeshaan anaga ogaadeen afsamaanahay jidwaq asamaa isugu imaanna maah lafyaro maanta colahan inmatqa ka tabana waxaan doonnaa way qurbajoog io qarajoogba inaa arintan aan diyaarka nahay in google nolagu imaado hadii ay matqaa waxay qabaantsh hadii kale dowlada in lagala garbixyo mantamaq dadon trip oo dwlan degnn gaariso oo la siiydad xildhibaano anaga xildhibaaa la siini aadba guu waanakasoo rjea waal badano dwlabkahelir marka abaal gudkeenaa waa sulugsanahay noocaana ma noqoneyno wax madeyngeelda wa qashinkaasna ma rabno horaa ugu noolen magaaladan waa dad ganacsadaan ku leenahay dad mataqaanaa wadada mataqaanaa meel walbaan ku leenahay mana ogolni waxyaalaa noocaas indhaa maanta magaca weyn oo jidwaaq ayaa madengay qaatay marka sharafteenana uma qalanta godobtaa qabtaan soo sheegta ha nagana soo garbaxo wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu